بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلام صاحبي ملك سؤال دمك جبتان أصحابك نبلوي مقالكن ومقالك تونا استغلال برشة أمسوان واحد كبر دونتا لبدا انقضب كو واحد كبر دونتا سدا لو بدلو ويب بيج لو بدل وان كونفرت ويب بيج تو وان سدا كلا واحد كبر دونتا إن وان لو بدل ويب بيج كونفرت تو وان تو ويب بيج إن وحن كورمينا قضب كواد إن ويب بيج لو بدل وان web page maxaa waaye page diyaarsan oo xog ku diyaarsan ayaa raba inaad soo wada qaato oo waarka aan keensado ayaan u baahanahay kadib wax ku dardaro waxna ka jaro waxaan tagayaa koramka ayaa tagayaa sida loo soo degsado koodii ku barayaa web page-ka tusaale ahaan waxaan galayaa page-ka bbcsomali.com ayaan galay waa kan page-ka ayaan ku dhufanayaa warkii ugu dambeeyay hadda waa kan midkan ayaan kali ku siinayaa saddexdan qodob iyo warkaana u baahanahay inaan qaato u baahanahay anigoon mid aan ku koobiynin hal mar inaan qaato u baahanahay page-kan oo dhan ilaa halkan in hal mar qaato u baahanahay sida u qaadanaya URL-ka page-ka ayaa koobinaysa halkan URL-ka ayaa loo yaqaanaa halkaas ayaa koobinaysa ama linkiga kore ayaa ku dhufinaysa ama highlight saaraysa saartiyeele linkiga kore ama double click ku si ama highlight saar mid harid samee copy control C waa qaban kartaa ama right click inta ku dul lahado ayaa waxa dhigi kartaa copy kadib warkaada ayaa tagaysaa waxaan u baahanahay inaan soo geliyo u baahanahay warka file ayaan ku dhufanayaa hadii fiiri hadii halkan paste aan ku dhaho oo control V aan dhaho waa kan link ay dhigmaayo mal rabo marka sidaas control Z leeyahay waxa leedahay file kadib waxa leedahay open halkan aad dhigaysaa marka control V halkan ku dheh ama right click ku dul kadib paste dheh open leeyahay marka fiiri waxa ii soo kacayo word oo diyaarsan page-kii hadda lagu diyaariyay waa kan oo uu soo kacay hadda waxa ii jooga web page-ka ay ii jooga hadii aan caadi ka dhigayo sida qoraalka caadiga warka waa kan dhibcooyinkan waxa keenay waxay tahay marka page loo bedelayo fiiri halkan page marka loo bedelayo dhibc malaha meeshan banaan ayaa asiga waxa u qaadanaya qoraal u qaadanaya waa ka samarka qoraaladii sawiradii wixii dhan oo diyaarsan halkan ay keenay mid ka haridid waa bedeli kartaa waa door kartaa cabirka size-ka waa kan sawirkan oo kale waa yareey karaa waa bedeli karaa inta ku dhufto format ku dhufto ayaa change picture dhigi karaa sawirkan waa bedeli karaa sawirka rawo ayaa saari karaa sawirkan oo baan ku bedeli karaa insert leeyahay waa kan sidii ay ugu bedeli qoraalka haridid waa tirtiri kartaa waxa haridid ku qor kartaa waa kan kaliya waxa waaye linkiga soo koobiyay file ku dhufo open soo dheh kadibna save gareyso file dheh save as dheh mid haridid waa ku save gareysan kartaa ha ahaado waa kan hadda web page ayuu yahay kaliya PDF document waxa harda ka dhigi kartaa marka halkaas ayaa waxa uu baxaya qodobka koowaad ee ahaa in web page loo bedelo word loo bedelo qodobka labaad u gudbaya waxaad ku bardo qodobka labaad sigana in word loo bedelo web page waara meeshan uu qoran halkan tusaale qaadidii aan keensanaya equal rand ayaan leeyahay qaadidii ifur 5.5 oo kale ikan kadib inta leeyahay qoraalkan ay imaaday qoraalkan ayaan u baahnaa inaan page aan geliyo sawir oo soo darsan kartaa sida hore u soo baratayba oo page raba inaan u bedelo waxa leeyahay file save as halkan hadda waa document ah halkan hoose aad furaysaa kadibna waxaad dooranaysaa web page waa kan web page HTML aad dooranaysaa kadib meesha dhiginayso aad soo dooranaysaa kadib save ayaa leedahay waa kan hadda web page aad u bedeshay soo fiiri desktop-ka ayaa yaala waa kan barashada MS Word ay qoran qoraalkeeda waa kan marka waxa uu furmayaa marka ujeedada Chrome-ka ayaa ku furmayaa waa kan sida web page ahaan ay u shaqeynayaan waxaan filayaa hadda inaad fahantay labadan qodob ay ahaayeen in loo bedelo web page in loo bedelo word sidoo kale waxaan filayaa inaad fahantay sida wordka loogu bedelayo web page kan marka isticmaalayso web page-ka linkiga soo qaad file ku dhufo open dheh midka marka bedelaysidna save as dheh kadib web page ka dooro kuma sida daawashada daawatay muuqaalkan fadlan la wadaaga asxaabtaada haddii aad ka mid ahayn asxaabta ku xiran channelka Balawi waxaan ka codsanayaa in uu soo diro sidaad ka heshay muuqaalkan in like aad saarto.